أقسمها قد وزارة عافية مركز شمال الآن دكتور محمد عبدي حرقي أيك وربحي حالدي قدم بي حنون كان يفبارك كورونا فيروس قدها شمال الآن وحاو كلوحو سينا نوح اسكبة درين تردي هوري هيين وزارة دو يكيس اسكي هوري لو شعية هاسقالك كيس يحالك دمشو ayasimo warimaasi qaar kale ka hadlay waxa dadkiisa kamid ahaa waxaan marka ugu horeeyay jacaylay inaan ku bilaabo inaan hambalyo u diro munaasabada maalinta shaqaalaha adduunka shaqaalaha weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo run ahaantii ah shaqaale heegan ku jira shaqaale frontline ah shaqaale waqtigan ay munaasabadan ku soo beegantay la tacaalaya ka hortaga iyo wax ka qabashada xanuunkan dunida saameeyay COVID-19 waxaan leeyahay hambalyo shaqaalaha weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka qoysaskooda iyo qaraabadooda hadii aan soo noqdo warbixinteeni shalay waanu shaacinay saddex kiis oo cusub sida daraadeed nambarka xanuunka laga helay jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu marayaa 9 case 9 ka case oo sidii hore aanu sheegay 3 kamid ah ay ka bogsadeen xanuunka dadka inta kale marka laga reebo hal qof oo dhimashaa dadka inta kale way ladan yihiin waana fiican yihiin qofka dhintayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannada ehelkiisina inuu samriyay imaanka siiyo tirada guud ee shaybaad loo sameeyay waa 286 iyada oo wixii hadda ka dambeeya uu shaqayn doono mishiinkeenii oo ay tiradu inta ka badan doonto haddii Alla yidhaahdo waxaan doonayaa oo kale inaan dadka u sheego 8:40 saacadood ee u dambeeyay waa maalintii Jimcaha iyo maalintii Khamiista dadkii laga iscreen gareeyay ama xumad laga eegay ee ka soo gelayay xuduudaheena kala duwan ee dalku waxa ay noqonayaan 3,607 qof oo laga eegay xumad ama laga iscreen gareeyay calaamadihii xanuunka waxaan doonayaa inaan halkan aan mar kale ku celiyo oo aynu libin laabno oo aan bahda warbaahintana ka codsanayaa in kor loo qaado heerkii wacyigelinta ee aynu maraynay meel uu qofku wax ka maqlayo iyo meel uu wax ka qaadanayo Ilaahay baa garanaya marka waxaynu u baahanahay inuu qof walba uu inta uu influence gareen karo amba inta uu saameyn karo uu saameeyo si ay wacyigelintu u noqoto mid effective ah oo run ahaantii shaqeysa oo uu qof walba mas'uuliyadiisa qaato baraha bulshada aad baa loogu xidhan yahay xanuunkan sida qura ee lagaga hortagi karaa waxa weeyaan dadku iyaga oo qaata wacyigelin wadamada ka guuleystay ama xoog ha ku keenaan ama dadku ha qaataane wadamadii keenay inay lockdown ka sameeyaan ee bulshada ay kala fogeeyaan dadku ay halkooda ay ku ekaadaan testigana kordhiyay meelaha uunba meelahii xanuunku ka guuleystay ah Maxamed Soomaali Television ka Calaamiga Star TV Hargeysa.